هنولد في صوماليا diirada saari doona hadii alle yiraahdo ugu horeeya amniga oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka lana furo wadooyinka magaalooyinka isku xira oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ah ayaa mudnaanta koowaad siiyey amniga dalka xilli uu jeedinayay khudbadda musharaxnimadiisii 12-kii bishii may ka hor laba maalin dib u doorashadiisii 15-kii may in al-shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan iyo isku furidda waddooyinka magaalooyinka dalka isku xira si badeecadaha iyo dadkuba ay isaga kala gudbaan ayuu dul istaagay madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markii uu yimid xafiiska qaaday dhowr tillaabo oo muhiim u ah ballanqaadkiisii la xiriiray amniga dalka turkiga waa udubdhexaadka tababarada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya waxaa halkaasi ku yaala dugsiyo lagu soo tababaro ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa kumandooska madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo garwaaqsan muhiimadda ciidamada ay u leeyihiin difaaca qarannimada dalka ayaa 3 July u amabaxay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga waxa uu booqday dugsiga tababarka kumandooska dalka Turkiga halkaasi oo ah xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumandooska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay ka soo qalin jabiyeen kulan qada ah ayuu la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socdo dugsiga kumandooska ee dalka Turkiga waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka isagoo ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in ay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda hadallo u badan dardaaran ayuu u jeediyey waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan dalka timaadaan dhowaan haddii alla yiraa xaggana waa ku kulmi doonaa waa idinla joognaa frontigaan idinla joogaa ilaahay idinkiis hanoolaato soomaaliya annaga markaan waxaa naga go'an aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ii doorteen aniga oo adinkan idinku tiirsan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan allana ku tiirsan nimankaasi inaan dalka soomaaliya ka saarno ka baabi'inno ayaa annaga go'aanno ah 3 sano ee lasoo dhaafay soomaaliya waxaa hareeyey dood xoog leh oo ku saabsan dhallinyaro soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka eritreya waxaa soo baxayay warar sheegayay in tiro ka mid ah dhallinyaradaasi loo adeegsaday dagaalka etoobiya ee u dhexeeyey jabhada TPLF iyo xukuumadda addis ababa halkaasna lagu laayahay dowladdii xilligaasi jirtay ee soomaaliya kama aysan hadlin taasina waxa ay keentay in murugo fara badan ay la soo diristo waalidiintii dhashay dhallinyarada kuwaasi oo ilmada cishan waayey waddooyinka muqdishona u yimid baadigoobka carruurtooda laakiin cidna dhegjala quma aysan siinin 23-kii may 2022 waa markii ugu horreysay ee xog laga helo dhallinyarada loo qaaday eritreya madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo xilka ka sii degaya ayaa waxa uu ku wareejiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud galka dhallinyaradaasi oo madaxweyne farmaajo uu ku sheegay 5,000 oo askari waxa uu ka dhaweeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud fulinta mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ee ku qotomay inuu dabageli doono dhallinyarada sannado ka hor loo qaaday dalka eritreya ee hadalkooda la waayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gacanta ku haysta galka dhallinyaradaasi ee uu kala wareegay madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa 9-kii July uu amabaxay dalka eritreya waxaana markii uu gaaray halkaasi uu tegay xerada lagu tababarayo dhallinyarada soomaaliyeed ee howlaha tababar uu jooga halkaasi waa cusub ayaa baryey waalidiin fara badan oo murugo la ilmeyn jiray ayaa farxad la ilmeeyey ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan
الحمد لله الله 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 إلهي إلهي مهدي سواي يا ما أنت ما نكسف حد بدنا إيمان إن شاء الله الله وسلم tabeebayaashii gududnaa ee waalidiintu ay madaxa ku xirin jireen ayaa isu bedelay mid cad madaxweynaha jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyay qorshaha dawladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin al-shabaab isagoo warbixinna ka dhageystay markii uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha magaalada muqdisho ayaa waxa uu la kulmay guddiga waalidiinta carruurtooda ku maqan eritrea waxaana uu uga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi oo tababaro ku qaatay dalka eritrea sidaan ahay aniga aabbaan ahay caruur la awoowaan ahay waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyeen xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn waalidku waxaa la yidhaahaa ilmihiis wuxuu jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaah marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxaa soo marteen ciidankii dalka xoreynaya waa inay dalkan shabaab ka saaraan dadka soomaalidana ay sharaftoodii karaamadoodi soo celiyaan niman aada u maraysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranaayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aada yaabaysid markay kula hadlayaan waalidiinta ayaa madaxweyne xasan sheekh la wadaagay dareenkooda farxadeed malaa'ig baa garbahayga saaran kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegay hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi wuxuu yidhi hooyo maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay waxaa noo yimid madaxweyne bile aadan ah wallaahuse kelmad kale ay dhihin salaadda casarka way i dhowrantay walow kunta fadlan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika nebi muxamedow sala allahu calayhi wasalam naxariis rabbi xaggii ka ahaatay umbaad ugu jircday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam marka la eego dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha ee gudaha dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tegay taliska booliska soomaaliya isaga oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada booliska oo ugu horeeyo taliyaha booliska soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kaga mahadceliyey booliska shaqada adag oo ay u hayaan bulshada isaga oo ku bogaadiyey howlaha amni sugidda iyo sidoo kale la dagaalanka al-shabaab waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay soo afjaridda al-shabaab hadli karno dib u dhis iyo maxaan ku yidhahda dekada iyo aarboore iyo adduunyo qurqurxun kama hadli karno 82 kilomitr balcad aha waddadii la gaarsiilaya 30 kilomitr afgooy ogtihin weli waa meel dhexe qabyo ku tahay ma dhammaystirna inta qofoo ku dhimatayna waa garanaysaan oo ajaanib badan ay ku jirto maxaan marka ka hadalnaa jidka xamar ka baxa ee laawiye cadda taga see loo suubiyaa maan ka hadalnaa karinta ka baxa ee maxaan ku yidhahdaay mandheera taga see ma ka hadli karno waxaas dekad iyo aarboor cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waa geeda tan aan meel sasaan fallaarti salka ku tilaan iska goyno aan fariisanna haddii aan la yidhaah aad iyo aada u maasatiin maalmo un kadib markii madaxweynaha uu la wareegay xafiiska waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha taliska ciidamada xoogga dalka waxaana uu furay in la dardargeliyo howlaha la dagaalanka al-shabaab iyo in la isku furo waddooyinka magaalooyinka gobollada dalka isaga oo ku guda jira fulinta ballanqaadkiisii dhinaca amniga ayaa madaxweynuhu waxa uu tegay sidoo kale dugsiga tababarka turkisom oo ay ka soo baxeen cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaa madaxweynuhu uu tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen kuwaasi oo uu dalacsiiyey madaxweynaha oo dareensan muhiimadda waddamada afrika ay u leeyihiin dadaalada nabad ku soo dabaalidda soomaaliya ayaa waxa uu tegay waddamada jubuuti iyo kenya oo ciidamo ay ka joogaan soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka atmis waxa uu kaga mahadceliyey dhiggiisa jubuuti kaalinta ay ka qaadanayaan la dagaalanka al-shabaab iyadoo ciidamo ka socda oo huwan hiil walaal ay ku sugan yihiin gobolka hiiraan geesta kale dhiggiisa dalka kenya uhuru kenyatta ayuu kaga mahadceliyey kaalinta ciidamada kenya ay ka qaadanayaan howlgallada atmis kuwaasi oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada jubbaland madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dagaalka dowladdu ay kula jirto al-shabaab aaminsan in uu leeyahay saddex weji al-shabaab waxaan kula dagaalami doonnaa diin ahaan dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh
tilaabooyinka uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidaa u horseeday in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhankaa al-shabaab iyada oo ay furmeen aagag cusub oo dagaal kadib markii ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan baay bakool shabeellada hoose jubbada hoose iyo hiiraan zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha